ayada qaramada midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee marka magaciida la soo gaabiyo loo yaqaan UNHCR ayaa sheegtay inay Kanada dib u dejin u sameysay 27 qaxoonti ah oo ay ku jiraan 73 caruur ah kuwaas oo laga keenay dalka Liibiya. Bayaan ka soo baxay hay'adda ayaa lagu sheegay in qaxoontigu muddo ku dhibaataysnaa dalka Liibiya ay ka soo kala jeedaan wadamada Suuriya, Suudaan, Falastiin iyo Soomaaliya. Hay'addu waxay sheegtay inay hadda jiraan 24,404 qaxoonti ah kuwaas oo u diwaan gelshan xafiiska hay'addan ay ku leedahay dalka Liibiya. Liibiya ayaa waxaa ka jira hafoodo tan iyo markii la riday hoggaamiyihii dalkaas Macamar Al-Qadaafi sanadkii 2011, taasoo dalkaas ka dhigaysa meel aanay door bidin muhaajiriinta sharci darrada ee doonaya inay badda Mediterranean-ka uga gudbaan qaaradda Yurub. Sanadkan wadarta guud waa 30,420 muhaajiriin sharci darra kuwaasoo laga soo badbaadiyay Mediterranean-ka, halka 490 qof ay dhinteen, 736 kalena lagu waayay meel ka baxsan xeebaha Liibiya. Ridwaan Salibaan, Carab Telefishinka Caalamiga Sahan. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.